war deg deg ah ciidamada ethoobiya ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay dhammaan garoommadii diyaaradaha gobolka gado saddex degmo ayay hore u hayeen laakiin laba degmo oo hor leh ayay maanta la wareegeen garoommadii diyaaradaha ee magaalooyinkaasi haddaba warbixintan waxaan rabaa in aan kuula wadaago garoommada ay la wareegeen kuwii ay hore u joogeen iyo dhaqdhaqaaqa ay wadaan iyo waxa usababa intaba soo dhowaada saaxibayaar idinkuna muuqaalkan leegnoo saaro oo sii sheergareeya farriintan gaarsiiya dowladda soomaaliyeed iyo cid walbo ay quseyso si looga taxadiro dhagarta xabashida ee kusii faafaysa qeybo kamid a gobolladayna oo ku yaalla xuduudda dalkayn uu la wadaago ethoobiya soo dhawaada saxbal wararka ka imaanaya gobolka gado gaar ahaan degmada luuq ee gobolkaasi ayaa waxay ku warramayaan in ciidamada ethoobiya ay la wareegeen garoonkii diyaaradaha degmada luuq ee gobolka gado garoonka diyaaradaha waxaa la sheegay inaanay markii hore si rasmi ah gacanta ugu haynin ciidamada ethoobiya isla markaana aysan kulahayn saldhig hase yeeshee waxaa la sheegay inay tegi jireen markaay iyaga wax u soo degayaan ama diyaaradaha kale ay soo degayaan hadda saaka waxa ay gebi ahaanba la wareegeen koontaroolkii garoonka diyaaradaha degmada luuq ee gobolka gado ciidamo ethoobiyaana kuwaas oo saldhigyo ka sameystay qeybo badan oo garoonka kamid a ciidamada garoonka la wareegay ayaa la sheegay inay dhowaan ay kasoo tillaabeen xadka labada dal ciidamadu ma aysan joogin markii hore garoonka isaga iyo kan buur dhuubaba waxay ahaayeen garoomada diyaaradaha oo ciidamada ithoobiyaanku aanay si rasmi a gacanta ugu hayn waxaana ay tegi jireen xilliga duulimaadka uu kasoo degayo garoonka balse wararka saaka ka imaanaya degmada luuq iyo buur dhuubaba waxaay sheegayaan inay ciidamada ithoobiyaanku ay si rasmi a ula wareegeen dhammaanba maamulkii garoonka diyaaradaha ee magaalooyinkaasi ciidamada ethiobiyaanka ee garoonkaasi la wareegay ayaa la sheegay inay koontaroolayaan dhammaanba duulimaadyada soo degaya iyo kuwa baxaya sidoo kalena dhammaanba dhaqdhaqaaqii garoonka ayay gacanta ku hayaan oo iyagu ay hadda la socdaan lama oga sababta ku kaliftay inay ciidamadaasi ethoobiyaanka ah ay la wareegaan koontaroolkii ama maamulkii garoonka diyaaradaha ee degmada luuq hase yeeshee ciidamada ethoobiyaanku waxay hore ugu sugnaayeen oo ay amnigooda gacanta ku hayeen garoomada diyaaradaha magaalooyinka dolow baar dheere iyo sidoo kale magaalada garbaharey ee xarunta u ah gobolka gedo ma jirto faahfaahin badan oo intaasi laga helayo hase yeeshee waxaa muddooyinkii dambe ay dowladda ethoobiya ay waday inay cadaadi saarto maamulada iyo degmooyinka ku yaalla gobollada dhaca xuduudda oo dalkeynu la wadaago ethoobiya waxaana la sheegay in ciidamadaasi garoommada hadda lagu horeejiyey ay yihiin kuwo cusub oo ethoobiya ka yimid dhowaan kuwaas oo ethoobiyaanku ay sheegeen inay xoojin doonaan ciidamadooda ku sugan soomaaliya shalay ra-iisal wasaaraha ethoobiya abiy axmed ayaa shir jaraa-id ku qabtay magaalada adi sabaaba ee caasimadda ethoobiya isaga oo sheegay in dowladdiisu ay isha ku haysto waxa ka socda soomaaliya islamarkaana isdifaaci doonto masar ayuu sheegay inay khatar weyn ku tahay amniga ethoobiya isaga oo sheegay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa ay masaaridu ka wadaan soomaaliya waxaana uu sheegay inaanay keliya indhaha ka fiirsan doonin cid kasta oo khatar ku ah أمني إثيوبيا. تلا بذا أيا الله شاگيني كده جنتهاي إن ودوني أبي أحمد إنه فرقلين كوسا سمايا سوماليا. حسنا يا شايد دولة سوماليا أيا سوين وقع صهور جدارن تاسي يدا أو وتر در دقايق دبلوماسية أو وين أو تلا بذا إثيوبيا وحلو وقع كابنايا. أجد بوما سنتين وحوار ريك سكرنا إيش أكو هاي بوجي أنا حمس أحمد هل كان ينن نقول إن كلسه وداعيا